raacay madaxdii carar buux waa mato dheer iyo caynba matoomo la dego roobkatay sagala matuunkii xaalimaadba afrikoo toban meelo tuka hadal la mudo darwiishkii tamartiisa tacliintiisa la yaabay taa intuu ka xanaaqay taris diina abuuray talixdaarta ka jeexay kana waa fartolle kana waa turjubaan intuu uu kala tuuray tageen xeebta ka laabay ingiriistaa buuggiisu taariikhda aan dib u raaco intuu kala ka dambaysay tiradii lixdankii ee la taagay buluugle tiraabkii u horreeyey taawadoodu ahaatay diyaarad taagan garoonka ayaan tigirkeedii shita awsibaa tiradii taana iga badnaatay intuu kala ka dambaysay subxii waaga talaada 12 October uu ku tayaqaysiya musuqmaasaqan tuurno aan qabiil taalla ku aasno tacabaa ka sinaano intuu kala ka dambaysay waa khaatuma tiri iyo talada maanta taalla tale waxaan leeyahay loo kala hari.